farsamada caqliga caadiga sidaas u noqonaya hadan di wax kale laga hadlin marka waxaan u arkaa shirkaas shir nabadeed buu ahaa wixii laga filay ka soo baxay dhibaato kama soo bixin rag waayeel oo qiimo badan baa joogay waxaan u arkaa inaanay gafin hadda iyagu dowlad kama aha dalka dalka dowlad baa dowlad ka ah dowlada joogta iyada taqaana halkii doorashada ka dhacay si halkaan ka dhacayn hadii meel xaalada nabadgelyo ka dhacaan dalka hadda way ka dhacaan oo laga joojiyay way idinka og waxa barbarkayga taagan gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdullaahi Axmed Dahab xalad soo gaadhay magaalada ee ila saaka wa joogtay bal ka warran inta badan wax la yiraahdaa Cabdullaahi Axmed Daamir wuxuu ka mid yahay ama uu ahaa xisbiga ee wadani ee mucaaridka aan isku deegaanatiin bal taas inta badan wax la idinku dhaliila ama rajo lagu dhaliila inaanay taageero haysan buuxda ka haysan dalka bal taayada waxaad ka leedahay haya taageero cid haysta way soo bixi doonta taas dhibaato ma laha xisbiga hore aad magac dhowdeen oo xisbigaygii waan salaamayaa wax mushkilad oo hadda ka jiraana ma jirto taageeradana rajo boorama laga soo bilaabo ilaa Hargeysa Burco iyo tan inu joogno oo fafaalahaadu ku muuqdaba oo indhahaagu ay shan u yihiin aad arkaysaba rajo eebay tahay marka dalka oo dhan bay ku xisaabtamaysaa maaha cirgaba oo qurux maaha marka halkan waxaan filaynaa inay dalka la mid tahay oo iyadana in wax wanaagsan kala kulmi doono insha Allah taageeradana horta gacanta Ilaahay bay ku jirtaa marka koowaad marka labaad shacabigaasi gacanta isku jirtaa shalay waxaa magaalada Burco lagu soo gabagabeeyay shir ay deegaankaagu ay halkaasii ay ku shirayeen qodobada ka soo baxay bal sidaad shirka u aragtay qodobada ka soo baxay wallahi horta qodobada ka soo baxay shirkaasi wax dhibaato ay lahaayeen ma ay jirin waxay taageereen qodobo muhiim ah ayaa waxay taageereen in commissionku doorashada uu ku qabto 9 bilood gudahood taa macnaheedu waxa weeye procedure ka kala socdo dhan uu ku hoos jiraa oo ma taqaana de duruufta ba keenaysa oo 9 bilood kadib xisbi warqad haysta de ma jiro si marka loo helo doorasho madaxtooyo waa in inta ka horreysa wixii madaxtooyo tagi lahaa laga sii shaqeeyaa oo ma taqaana loo sii diyaar garoobaa de farsamada caqliga caadiga sidaas u noqonaya hadan de wax kale laga hadlayn marka waxaan u arkaa shirkaas shir nabadeed buu ahaa wixii laga filay ka soo baxay dhibaato kama soo bixin rag waayeel oo qiimo badan baa joogay waxaan u arkaa inaanay gafin oo aanay dhibaato geysan ay wanaag sameeyeen baan u arkaa shirkoodan Ilaahay ha u baariko dalkan nin walba inta ku darsado leeyahay haddaad kelmad adag ku darsato aan sax ahayna taariikhda ku qoraysa haddaad wax wanaagsan ku darsadantana taariikhda ku qoraysa ummaduna ma iloodo maalintaas oo kale marka waxaan jeclahay shirka wixii ka soo baxay wax dhibaato lama ahayn in sidaa kheyrka badan loo qaato oo ay kheyr ku socoto waayo waxyaalo badan oo dadku ka dhawaashin inay dhibaato ah shirkaas uu ka dhorsaday taasi marka waxaan u arkaa guul baan u arkaa iyo wanaag baan u arkaa way gudoomiye waxaa ku jiray qodobada inay deegaankaas sheegeen deegaamada ay degaan inaanay ka dhacayn doorasho taas iyadu ma miyad kula ku raacsan tahay adigu taa de iyagu dowlad kama aha dalka dalka dowlad baa dowlad ka ah dowlada joogta iyada taqaana halkii doorashada ka dhacay si halkaan ka dhacayn hadii meel xaalada nabadgelyo ka dhacaan dalka hadda way ka dhacaan oo laga joojiyay way idinka og hadii meel laga shakiyo la yiraahdo xaalad nabadgelyo ma jiraan deegaankaasu ma ku wax waayay laakiin doorashooyinka joogsan waayaan marka taanka ka taliyay dadkiisu buu wax yeelayay ma yeelay ummada Soomaaliland waxba yeeli maayo marka faraska siyaasadu mid istaagaya maaha haddii yara joogsato laga badi marka inaad istaagin bay ku jirtaa dantu oo aad socoto oo doorasho walba oo imanaysa aad u talaxaysato marka ninka siyaasiga ah ee ka taliyay yiraahdo aniga break halay qabto oo maanta xor baahan in break laga qabto dad siyaasadu break la isma qabto siyaasadu wax weeye waa harka labadiisa gelin soconaya harka mid soo jin karta waa sidaas oo kale madaxweynaha dalka ugu sareeya haduu istaago siyaasadu way dhaafisaa cidii ka hoosaysa haday istaagtana siyaasadu way dhaafisaa waa filaga wareegaya haddaadan la wareegin wax la'aan baa kule wax weeye taariikhdu qofku inuu dib u akhriyaa wanaagsan qof walba mar istaagay inta laga horreeyay uu garanaya maanta waa istaag maalinta istaagay wey marka waxaan leenahay dadka yaa la joojine dadku ha galo tartanka ha galo isaga ugu maartay waxyaalo badan oo la helayo oo wanaaga jira oo iminka inoo muuqda marka insha allahu waxaan leenahay dalka iyo dadka ilaahay inoo nabadeeyo waaw wasbirkiisu fiican saaxiib wadkeeshi samaa maasha allah saaxiib maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.